layrarka cadceedda jidkan wuxuu ahaa jid aad muhiim u ah bilicda sidoo kale nabadgelyada dadka dhan maxaa la yiraahdaa meesha iskugu yimaadaan maraan maanta ayuu alxamdulillaah noo soo dhamaaday waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxaan leeyahay dadkii oo meeshaan marayay noo ilaaliya solarka waa leedin habeeyay ma sha Allah alxamdulillaah waxaan ku soo dhaweynayaa haddana gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Cabdicasiis taliyaha booliiska degmada saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waxaan joognaa degmada Cabdicasiis laamiga Liido ayaan joognaa waxaan u nimaanay in daahfur lagu sameeyo layrarka cadceedda ku shaqeeya oo solarka oo meeshaan la geliyay oo caawa gudoomiyaha gobolka noo joogo runtii farxad iyo sharaf ay noo tahay gobolka Banaadir in qayb kamid ah ama wadooyinka ugu muhiimsanaa wada kamid ah caawa in layrarka cadceedda ay ku shaqeynayaan layrarka cadceedda ku shaqeynayo caawa aan meeshaan u jeedaan oo degmadan Cabdicasiis laamiga Liido laga hirgeliyay dhammaan waxaan ka wadnaa gobolka Banaadir wadooyinkooda iyo degmooyinkeeda qaybo badan oo kamidana waan gelinay wax yar oo noo harsanna waxaan rajaynaynaa wixii inaan sidaan oo kale uga shaqeyno waxaan rajaynaynaa magaalo bilicdeedu iyo iftiinkeedu oo qurxoon yahay maalmaha soo socda oo dhameystiran inaan waxa waaye gobolka Banaadir uu suuro geliyo gobolka Banaadir waxa ka go'an shacabka magaalada Muqdisho inuu u shaqeeyo u adeego waxyaabaha ay u baahan yihiin wax kasta oo bulshada ay u baahan tahay inuu gobolka uu qabto oo duqa uu nagu horkacayo marka waxaan leenahay bulshada ku dhaqan gobolka si aan u gaarno magaalo nadiif ah magaalo bilicdeedu ay qurxoon tahay magaalo iftiimaysa inay nagala qayb qaataan layrarkan meeshan hadda caawa ka shidan in sida loo ilaaliyo oo dadka meeshan degan xaafadan degan laamigan guryaha ka soo horjeeda inay ilaashadaan wax kasta oo ku imaan kara ama baabuur jugsiya ama qof kale oo ku xadgudba inay ka ilaaliyaan lahaansho inaan qof walba Soomaaliya lahaansho inuu la yimaado haddii lahaansho aan la imaanin oo waxa meesha la geliyo way naga halaabayaan marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo meeshan jooga oo mas'uula inuu ilaaliyo layrarka meeshan iyo hantida danta guud meeshan loo geliyay oo qarashka la geliyay oo juhdiga la geliyay qof kasta inuu iska xil saaro ayaan rajaynaynaa waxaan haddana ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigaba runtii waxaan halkan u joogno waxay tahay waa wadadii Liido oo aan caawada furayno layrarka cadceedda ku shaqeysa oo halkan aan suuro gelinay maamulka gobolka Banaadirna waxa ka go'an waxay tahay bilicda caasimadda la soo celiyo si bilicda loo soo celiyana wadada Liido waa wadada ugu muhiimsan horeyna aan laami uga dhignay maantana aan daahfurayno in nalal ay yeelato runtii anaga waa naga go'an tahay maamulka shacabka inaan u adeegno bulshadana waliba gaar ahaan dhalinyaradana goobaha ugu muhiimsan oo ah goobaha Liido in ay kaalin weyn ka qaadanayso isla markaana ay tusayso in magaaladii Muqdisho ay sidii bartilmaameedkii ku soo noqonayso magaalo runtii la tartami karta caasimadaha adduunka waa naga go'an tahay anaga inaan joogteyno ha noqoto nalaynta bilicda soo celinta ha noqoto wadooyinkeeda ha noqoto nadaafadeeda amniga dhammaan waa waxaan u taaganahay anaga bulshada inaan u adeegno runtii bulshadan caasimadana waxaan uga mahadcelinaa sida ay mar walba ula shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo hari habeen u taagan inuu u adeego bulshada siday gudoomiye Sabaax iyo gudoomiye Fiido u sheegeen wax loo baahan yahay bulshadu inay kaalintooda qaataan oo ah layrarkii in la xafido in xaafadii nadaafadeedii iyo amnigeeda laga wada shaqeeyo waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa booliiska degmada Cabdicasiis oo runtii suuro geliyay xaafadda degmada Cabdicasiis gaar ahaan Liido ay noqoto meel bulshadu ay kalsooni buuxda ku qabi karto marka waxaan rajaynaynaa inta dhiman inaan sii dhamaystiri doono oo na sii wadi doono aad iyo aad u mahadsantiin